شيء الله يقان لذة العبادة معانك أما ردنك أي عبادة الله وعشر إنه ير أما أي نورن كرنه dareenkaasi inaguma badna ama uu yar yahay dadka qaarkoodna wuu ka maran yahay sidaynu ogsoonnahay cibaadadu waa cunada ruuxda ayaamihii ramadaantii way inoo macaanay camal badan oo isugu keenbiiray daraaddeed oo cibaadadu dadka dareen bay u samaynayso waa tii lagu soo xoomayey salaatuleylka iyo taraawiix dadku aada u xiisaynayeen waa dhadhan baa keenaya qofku laakiin hadiyo jeer markaa dadkii bishii ramadaan ay u dhammaatay isbeddel baa yimid marka waxaynu baraarujin lahayn xiisaddaa iyo casharkaa waynu u baahannahay inaynu bal arrintaa isku baraarujinno sharcigu siduu u qiimeeyey cibaadadu dhadhan ma leedahay maxaa lagu helaa maxaase lagu waayaa waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid a sunnaha oo la badiyo cibaado waliba sunnay leedahay la socdee ha fudaysanin salaada sunnaa la socda rawaatib la idhaah soomka sunnaa la socda inoo yaallo ilaa 10 qaybooda oo shawaalku u soo horeeyo sadaqadu sunnay leedahay sakada la socota xajku sunnuu leeyahay arkaan islaamka iyo cibaadooyinka mid waliba sunne ku lamaan oo ku lifaaqan bay leedahay ilaahay baa xadiis alqudsi waxa uu ku yidhi wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba addoonkaygu mar kastuu ku dadaalo inuu sunnayaasha badiyo wuu igu soo dhowaanaya wuu igu soo dhowaanaya anaa jeclaanaya oo ilaalinaya waxyaabaha aynu ku heli karayno waxaa ka mid a alta'amulu fii siyari الصaalixiin dadka wanaagsan iyo dhaqankooda inaynu taariikhdoodana akhrino ciddaynu wanaag iyo khayr ku tuhmaynana ka ag dhowaano inu ku dayanno waxyaabaha cibaadada dareen iyo macaani noogu samayn kara weeye جعفر بن سليمان إمام كاسي وحا وليه كنت إذا وجدت في قلبي قسوة غدوت فنظرت إلى وجه محمد بن واسع كأنه وجه ثقلة مركا نفتا إذا أما قلبي جيغا وحكي رجران وايو يا أيامها عبادة أي رد النبي ويدو وحا نبتغي شري عابدك وينا محمد بن واسع لورنج وجهي سانفير سنشري وانا يجي شري وان دوغان شري مركا وحا أنا أركي تريبون وجهي سنو أوجي هاي وأجي هاي هو يقبل أنت وجهي هذا سدولك أقول رقوصة يقول عمنا يسجود أو بدنا يو سيدا كلاو حولي هاي عبد الله ابن مبارك تابعي جليل كار رحمه الله فضيل بن عياض مركا أن أتقبلين آجو جدد لي الحزن ومقدت نفسي marka fikirka igu bilaabmi jiray naftaydana waan karaahaysan jiro inay gaabis tahaydaan dareemi jiray idan marka qof wanaagsan oo ku dayataa ama aad la noolaataa waxa ay kugu dhiiri galin kartaa wuxuu wado iyo dareenkiisa sida qofka xumiba saameyn uu leeyahay cibaadadu inay inoo macaanaato waxyaabaha inoo keeni kara waxa kamid ah quraanka kariimka aynu akhrino inagoo macnihiisa dhadhaminayna iyo cajaa'ibta uu leeyahay جنو كورميا نار بو كورميا ومدن لها لاغي بو كورميا وحين ودغيسنينا الهي oo dhaadanayo hadlaya ana sidaayeel ana sidaayeel ana saayeel doona marka waxa soo dhan marka aad dhageystay qalbigaaga iyo maskaxdaada ku ururaan waxay keenayaan in dareenkaaga wax iska bedelaan oo cibaadada ay ku dhalanto marka al-aish ma'a al-Qur'an quraanka kariimka inay la noolaanay inaan fudaysan oo inaan ka haajirin quraanka waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu helo dhadhanka cibaadada al-khulwatu billahi subhana inaad isku daydo bal ilaahay inaad u heshato inna naashi'ata al-layli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qila waqtigii buu ilaahay kala qaaday markaas wuxuu tilmaamay habeenku inuu yahay mid deganaashiisuna badan yahay marka la cibaadaysanayo quraanka aad akhriyaysi hadalkaagana si fiican aad u dhageysanayso marka waa inuu jiraa waqti ilaahay aad gaar u siiso oo ilaahay aad la faqdo oo aad weheshato oo aad barido oo qalbigaaga soo jeediso oo bowbowdi iyo balaadi adduunyada iyo dadkeedii iyo saxmadeedii aad ka soo dhaxbaxdo waxa jiray aymadii saalixiinta ahaa wanaagsanaa nin kamida oo la oran jiray Malik ibn Muqaffal ayaa kaana yajlis fi bayti kathiran in badan buu gurigiisa fadhii jiray
kolkaasay yidhaahdeen miyaanad cidloonayn carruurtii lama noolid xaaskii lama noolid saaxiibbadii suuqii waad iskaga tagto gurigaad u badantay markaa waxa uu ku jawaabay kelmad cajiib ahoo waxa uu leeyahay aw yastawxishu maca allaahi axad oo qofka ilaahay la fadhiyaa miyuu cidloodaa qofka ilaahay la fadhiya weheshanaya la faqaya ee baryaya ee la kalaamaya miyuu cidloodaa buuhi ma cidloodo waxa uu isaguna lahaa xabiib abu muxamed oo in badan isaguna khalaawada badin jiray man lam taqara caynuhu bika falaa qarat caynuh waman lam yanas bika falaa anis ilaahay qofka ishiisu aanay adiga kugu qabowsan wehelkaaga ama adiga aan ku weheshanin ishiisuna yaanay qabowsanin wehelna aanu helin wacaalamaynaan gaadhinba in yar haddaad meel fadhido waxaad dareemaysa inaad xabsi ku jirto ama aada masaajidka yaro fadhido kii lala qayilayo iyo kii lala sheekaysanaya iyo kii lala haasaawaya gaadhsii baa ka dhacaysa iyo kelibaa meesha igu dishay arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan runtii inaynaan dareemin macnaha ah inuu addoonku ilaahay wakhti siiyo subxaanahu wa tacaala waxyaabaha aynu ku heli karno cibaadada waxaa ka mid a albucdu can ilmacaasi inaynu caasinimada iska dayno caasinimadu waa ilaahay oo lagu gacan saydho oo aan loo heelanaanin oo aan amarkiisa la qaadanin ama aad ka warwareegto markaa qofkii waa caasi hadduu qofku caasi noqdana cudur baa haya hadduu qofka cudurku hayana cunadu uma dhadhanto kanna marka uu caasi noqdo cibaadadu uma dhadhanto waa saas oo kale marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay yaynaan fudaysanin wixii macsiyaha ilaahay lagaga fogaanayo yaxya bnu mucaad isagoo tusaalahaa bixinaya waxa uu lahaa saqamu ljasadi bilawjaac jidhku cudurkuu la bukoodaa wasaqamu lquluubi bidunuub qalbiguna wuxuu la bukoodaa caasinimada iyo gafafka noocyada kala duwan leh fakamaa laa yajidu ljasadu ladata طacaami cinda saqamihi fakadalika alqalb sida had iyo jeer jidhku uu cunada u dhadhamin waaye carabka ugu macaanaan weyda cunadu markuu qofku boko qalbiguna saas oo kale hadduu bukoodo waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a inaynu cibaadada macaansano altaqalulu min almubaaxaat waxaan inoo xalaasha ah inaynaan ku dhexdhicinaynaan badsanin ee aynu soo koobno waa hurdadii iyo hadalkii iyo shaqadii iyo cunadii waxyaabahaas oo dhan haddaynu ilaahay baa kuu xalaaleeyay laakiin ha badsanin oo aada xadda ha ka saarin أحمد بن حرب عابد كاسوحة ولها عبدت الله 50 سنة فما وجدت حلاوة العبادة حتى تركت 3 أشياء كنت السنة إلهي عابدها معاك عبادة ما ندري من صدح الريموت شيران اسكد عيب تركت رضا الناس حتى قدرت أتكلم بالحق إن أنتك الرالي قال يوان اسكد عيب مركاسا وحن أول إن الحق كل واقع كرا وإلهي والرالي قالين كراه رضي الله عنهم ورضوا عنه قرآن وحي نoo sheegay dad ilaahay uu raali galiyo iyaguna ilaahay raali ka noqday laakiin dadka lama raali galin karo rida الناس غاية لا تدرك xigmadaha waxa kamida inaad bani aadamka raali galiso waa meelan la gaari karin ba ragi tijaabiya waxa kamida saxaabigii Muawiya ee madaxweynaha muddada dheer ahaa muslimiinta waxa uu dadka oo dhan waxaan isku dayay inaan raali galiyo ila الحاسد فإنه لا يرضيه عني إلا زوال نعمتي عني xaasidku aniga igama raali noqonayo ilaa aan waayo wuxuu igu xaasidayo dee waaba qof adiga ku baadi doonayaba inaad meesha ka baxdo la waayo marka dadka haddaad istilaa raali geli iniba inbay kuu sii dhiibaysaa ilaahay baa kugu cadhonaya subxaana wa tacala taa waan iska yareeyey buui waxa labaad oo iyadana aan yaraystay buu leeyahay isagoo inoo tilmaamaya xigmaddaas laga soo warinaya أحمد بن حرب inaan la saaxiibo dadka faasiqiinta ah dadka wanaagsan baan la saaxiibi jiray marka cibaadadii way ii dhadhantay oo iyagaan ku dayday buuri waxa kaloo aan yaraystay adduunyada iyo dhex cararkeeda iyo isku mashquulinteeda aakhira ii dhadhantay buuri in loo fikiro qur-aanka kariimka waxa uu leeyahay macaansi macnaha wax cibaadooyinka noocyadeeda kala duwan nusuusta waxay noo tilmaamaysaa iyo taariikhda dadka saalixiinta in la macaansado qur-aanka waa la macaansadaa
cuhmaan ibnu cafaan wuxuu leeyahay haddii qalbigeenu nadiif ahaan lahaa qur-aanka kamaynaan dheragneyn nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamaya ana liliimaani xalaawa saddex arrimood qofka sameeya macaanka iimaanku helay buu nebigu iimaanku inuu macaan leeyahy buu sheegaya salaada ayuu leeyahay waxa ku raaxaysta naftaydaa ku raaxaysa xubiba ilaya min dunyaakum atiibu waannisaa wajucilat quratu cayni fi salaa adduunyadaa haysaan labun baan anigu jecelay waxa udgoon iyo xaasaskayga oo ilaahay ii xalaaleeyey cibaadadana waxay ku qabowsataa naftaydu ku nasataa salaada waa salaada aad aragtay siday nagu tahay waxaa la macaansadaa qiyaamu leylka oo dadkii saalixiintaa oo wanaagsanaa waxay odhan jireen habeenkana waanu ku faraxnaa markuu soo galo maalintana waanu ka naxnaa waayo habeenka dhadhankii baa noo bilaabmaya cibaadada maalintiina buuqii iyo adduunyada balaayadeedii baa bilaabmaya waxaa la macaansadaa infaaqa wax waliba barashay leeyihin bakhaylnimadana waa la bartaa bixintana waa la bartaa markaa qofku hadduu wado marka dambe inuu bixin waayo abaaba culays iyo cidhiidhi ku noqonayso waxaa la macaansadaa cilmiga sharcigaa barashadiisa waa dhallinyaradiiyo doorkay qaadanayaan caajisnimadana waa la bartaa inaad meelahan iska fadhfadhido cilmiga daalacashadiisa iyo qoristiisa iyo faafintiisana waa la bartaa waa la macaansadaa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku tilmaamay manhuumaani laa yashbacaani aalibu cilmin wa aalibu dunya laba maman ama haraadani ma dhergaan qof adduunyo doonaya iyo qof cilmi doonaya waa qofku cilmigu u dhadhamayo waxyaabaha inoo diidaya waxaa ka mid a cibaadada macaankeeda inaynu dhadhamino saa aynu horeba usoo sheegnay caasinimada waxay noo diidaya allaha inaga badbaadiye munaafiqnimada oo qofka haddii istusnima ay gashay iyo ismaqashiin dadkunbuu eegayaa ilaahay eegi maayo hadduu dadka eegana arrinkii ka dhimay oo ilaahay ishiisa aanu iska eegin subxaana wa tacaala marka daacadnimadaynu ku dhowaanaynaa nafteennaynu baraynaa inay cibaadada marka ay gudanayso cibaadada aynu daacad ka dhigno oo ilaahay aynu iska dhisno subxaana wa tacaala oo inaan cid kale eeganin waxaa cibaadada dhadhankeeda inaga yarayn karaa kahratu mukhaalatati nnaas dadka in lala noolaado in badan oo la badsado oo lama doonayo dadka in laga dhex baxo waana la kala faa'iidaysanaya waana loo faa'iideynaya lamana doonayo in lagu milmo oo ay ku wada macaansadaan ay kuwa muudsadaan ubadkaaga ehelkaaga ummadda oo lagu waayaba wakhtigii cibaadada iyo wakhtigii ilaahay subxaana wa tacaala ay kaa qaadaan marka arrimaha waa la dhexdhexaysanaya dadku wakhti bay leeyihin ilaahayna wakhti buu leeyahy subxaana wa tacaala marka haddaad iyaga un ku warwareegto oo aada weydaaran weydo wixii ilaahay uu xaq kugu lahaa baa yaraanaya waxaa afraad oo dhadhanka cibaadada inaga luminaya taxawulu alcibaadaati ilaa caadaat inay cibaadadii caado u egaato waa ka ilaalinaynaa la dhaqankana dadku iyo waxyaabaha kuu gaaree cibaadooyinka iyo cibaadadu ha kala duwanaato saacaddaad guriga joogto saacaddaad suuqa joogto saacaddaad bakhaarka joogto waa inay ka duwanaataa saacaddaad ilaahay caabudaysa subxaana wa tacaala ama masaajidka ku caabud ama meel kaleba ku caabudo oo aad jawi gaara isu diyaarisa inaad gelayso laakiin haddaad hamigaagii xambaarsan tahay ood moobaylkaagii xambaarsan tahay ood fikirkaagii iyo saaxiibadaadii iyo buuqoodii xambaarsan tahay oo adigoo hamaansanaya intood masjidkii soo gasho adoo hamaansanaya aad ka baxayso waxay ka mid tahay un hawshii rotiiniga ahayd ama wareeggii aad ku jirtay maalintii ayuuba masjidka iyo cibaadadiina ay ka mid noqonaysa marka maad gelin jawi kale oo ka duwan kaagii caadiga ahaa idan markaa saacadaynu ilaahay siinay inaynu caabudayno waynu isu diyaarinaa bal inaynu isyar bedelno oo aynu iska furfurno xarkihii adduunyada iyo hamigeedii iyo buuqeedii si aynu ilaahay si dhaba isugu hortaagno subxaana wa tacaala oo qiiro iyo jibbe iyo jacayl uu inoo geli karo allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna macaasiik ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا واجعل الجنة هي دارنا يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم عافنا واعف عنا وارحمنا وتب علينا يا أرحم الراحمين
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.